Waafidnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Diseembar sanadda 2020. Ku soo dhawaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media. Sirta Media, Sirta Media. Sirta Media. Media, Media. Marka dhinac walba laga eega xaaladda dalka, waxaa muuqatay in lagu sii socday jid la og yahay inuu yahay halaag iyo in mar kale uu abuuray dagaal sokeeye. Waxyaabo badan ayaa toddobaad gudihiisa dhacay, mana aan wax iska dhacay. Waa wax si ku talagalahay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo oo dabada kula jira, shaqsi runtii mudan in dalkaani laga qabto. Inta ay wax wanaag ahi dambeeyaan, waa Fahad Yasiin Xaaji Daahir. Toddobaadkan wixii dhacay ciddii aysan waxba u sheegi karin, waa cid aan waxba loo sheegi karin oo caqligeeda wax u dhiman yihiin. Toddobaadkan oo ah toddobaad in doorasho iyo howlaheeda mashquul lagu ahaada ay ahaan lahayd ayaa waxaa dhacay. Kow, markii ugu horreysay waxaa dalka la keenay ciidamo Eritrean ah oo loo daadgureeyay gobolka Gedo si ay dalka Kenya daandaasiga lagu hayay ay u dedejiyaan, kadibna ay kismaayo weerar ugu qaadaan iyadoo la isticmaalayo dana qabiil ciidankii qaranka iyo calooshood u shaqaystayaal Eritrean. Labo, dowladda waxay weerartay guryo ay leeyihiin saraakiil ciidan oo hal beel ka soo jeeda, burburisayna hanti iyo dokumenti iyada oo kaxaysatay raggii ay guryaha ugu tageen, lamana oga meel ay jiraan ilaa iyo maanta. Saddex, waxaa shalay dhacay in ciidan ka cadhaysan falkaasi foosho xun oo ay dowladda ku kacday ay qabsadeen saldhigga degmada Kaaraan, waxaana falkaasi ku dhintay askar ciidanka booliska ka tirsan, tan oo u muuqatay in ay bilow u tahay falal foolxun oo soo muuqda. Afar, saacado ka hor waxay guddigii sharcinimadooda lagu murunsanaa ay doorashada soo saareen habraaca doorashadu ay sheegeen inay qabanayaan doorashadii 2020-2021, taasoo iyadana ah xadgudub keeni karta in madaxa la isla galo, iyadoo digniin adag ay durbaba ka soo saareen musharixiinta xilka madaxweynenimada ee dalka oo ah kuwa laga sugayay inay aadaan doorashada. Shan, dowladda oo la sheegaya inay caawa isku diyaarinayso in ay weerarto degmada Kaaraan iyo nawaaxigeeda si loola dagaalo ciidamo lagu tuhmayo inay halkaasi joogaan oo dowladda iyo hanaankeeda ka soo horjeeda, kana mid ah ciidankii shalay qabsaday saldhigga degmada Kaaraan. Waxaa soo baxay in xaaladda xamar ay aad u kacsan tahay caawa, waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah inuu bilowdo dagaal u dhexeeya Fahad Yasiin iyo Farmaajo adeegsanaya ciidanka Haramcad iyo kooxo ka soo horjeeda oo diidan dowladda, iyagoo Al-Shabaabna ay sheegeen in ay weerari doonaan goobo lagu diyaarinayo xildhibaano. Dhinaca kale, xog laga helaya NISA balse aan la shaacinin ayaa sheegaysa in ay suurtagal tahay in la weeraro hoteel la isugu geeyay xildhibaanada Soomaaliland ka soo jeeda oo ay dowladda hoteel isugu geysay si ay liis ugu sameyso una baahiso in uu yahay liiska xildhibaanada ay walaalaha waqooyi ee Soomaaliland soo doorteen. Laakiin caawa waxaa la sheegayaa inay jirta cabsi xoogan oo lasoo diristay xildhibaan sugayaasha cusub iyo kuwii hore wixii kaga jiray xildhibaanada Soomaaliland ka soo jeeda. Waxaana suurtagal ah in qarax lala beegsado maalmaha soo socda maadaama goob la isugu kulmiyey, taasoo caqli daro weyna in la sameeyo iyagana ay aqbalaan iyagoo og xaaladda lagu jira. Ugu dambeyntii, waxaa muuqatay inay qasab tahay in beesha caalamka, musharixiinta mucaaradka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba ay u caddaatay in ay madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yasiin aysan dalkani sii joogi karin haddii aan lala sugaynin. Inta dagaal ay ka ridayaan waa in si dhaqsi ah dalka looga saaraa si dalku u helo jawi uu kaga badbaadi karo oo looga tashan karo meesha laga aadayo halka hadda la taagan yahay oo qarax qarka u saaran. Labada shaqsi oo Soomaalinimada ka guurtay waxay mar waliba awuuraan jawi kii ka horreeyay kasii xun. Tusaale, waxaa lagu haystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gedo la geeyey, waxay keeneen ciidamo Eritrean si aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed looga hadal. Waxaa muran iyo dood ay ka jirtay in la saxo guddiga doorashada oo laga saaray shaqsiyaadka aan sharcigu u ogoleen, hase yeeshee waxay soo saareen habraaci iyo qaabkii ay doorashada ugu qaban lahaayeen si aanba loogu murmin xalaalnimadooda iyo xaraanimadooda. Waa caado keligii talis oo mar waliba wixii ka horreeyay wax kasii xun lagu dhaqaaqo si kuwii hore loo iloobo. Xalka ugu dambeeya ee dalka waxa uu ku jiraa in Farmaajo iyo Fahad Yasiin dalka laga saaro waddadii doonaba ha loo mare. Dhanka kale, gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku dhaqaaqay tallaabo halis ku ah hay-adaha dastuuriga ah. Wuxuu sheegay in madaxweynaha uu si ula kaca u hor istaagay qodobo ka mid ah xilgudashada baarlamaanka Soomaaliyeed oo u xilsaaran, ayuu yiri dib u eegista, ansixinta iyo wax ka beddelka dastuurka Soomaaliyeed. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in tallaabada uu madaxweynaha ku ansixiyay xeerka dib u dhigaya dib u eegista dastuurka aysan ahayn mid ka mid ah awoodihiisa sharciga ah ee uu madaxweynaha leeyahay. Madaxweynaha wuxuu ku xadgudbay kala soocidda awoodaha hay-adaha kala duwan ee dowladda sida sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka, taasoo ka dhigan in madaxweynaha uu jabiyo qodob dastuuri ah, ayuu yiri Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ugu dambeyntii, ayuu sheegay in xeerkan uu saxiixay madaxweynaha uu yahay mid baalmarsan dastuurka, isla markaana aanu lahayn sida uu hadalku u dhigay Cabdi Xaashi Cabdulaahi wax raad sharci ah loo cuskan karo. Xeerkan uu saxiixay madaxweyne Farmaajo ayaa dhaqan galay maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka Diseembar 2020, waxaana la baabi'iyey sharciga xeer kasta oo kasoo horjeeda arrinkan iyada oo lagu daabacayo faafinta rasmiga ah. Waxaa muuqanaysa in xeerkan uu madaxweynaha saxiixay ee dood culus ka dhexdhalisay hay-adaha dowladda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo si adag ugu falceliyey. Dhanka kale, markii ugu horreysay booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Kaaraan, kaasoo saddex ka mid ah ciidanka booliska lagu dilay. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay sida shalay galab wax u dhaceen iyo cidda sida rasmiga ugu dambeysay weerarkaasi khasaaraha geystay. Dhanka kale, afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi ay soo qaadeen
كوحو كوشيغ إني أهايان برعة ويسان واسو أشيغ إني أمانكا قارنكا ليدي كويهين وحاو أشيغ إني عيدانكا بوليس كي كورا جوغان برعة داسي كواسو أشيغ إني الدلين لوكم إذا بوليس كي سوماليا أيهو سيدو كلانا داو عوكي استقف شعبا waxa uu intaas ku dareen cadaaladda ay hokeeni doonaan kooxda shalay ciidanka booliska soo weerartay dhanka kale war saxafadad ka soo baxay golaha musharrixiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyay go'aankii ay gudiga lagu muransan yahay ee doorashada ay ku ilaamiyeen jadwalka doorashooyinka heer federaal golaha ayaa wuxuu talaabadan u arkaa bilowgii boobka doorashada heer qaran taasoo uu madaxweynaha ugu bareeraya abuuris xasarad siyaasadeed oo lagu burburinayo nidaamka dimuqraadiga oo udub dhaxaad u ah xasilooni siyaasadeed ee dalka ayaa lagu yiri war saxafadeedka qoraalka kasoo baxay musharrixiinta ayaa intaas ku daray madaxweyne farmaajo ayaa dhigaha ka furiisay talooyinka golaha qaybaha kala duwan ee shacabka iyo beesha caalamka ee ku baaqaya in xal laga gaaro ismarinwaaga ku aadan maamulka doorashooyinka wuxuuna go'aansaday inuu qabsado doorasho uu keligii tartamay iyo garsoore ka yahay qoraalkan ayaa loogu digay madaxda dowlad goboleedyada in ay ku kadsoomaan qabashada doorashooyinka aan la isku raacsaneyn taas oo ay huwanti tahay in ay horseedayaan xasilooni dara ka dhalata deegaanada ay maamulaan oo ah kuwa u nugul xasilooni darada golaha wuxuu dusha ka saarayaa madaxweyne farmaajo eeda natiijadii 10 ee ka dhalata qabashada doorasho aan la isku raacsaneyn ayaa lagu yiri qoraalka musharrixiinta ugu dambeyn warkan kasoo baxay midowga musharrixiinta ayaa lagu yiri golaha wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed dowlad goboleedyada bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka in qaswaday u aqoonsadaan madaxweyne farmaajo meelna loogu soo wada jeesto si wadajir ahna loogu hortago ficiladiisa guracan ee halista gelinaya nabad iyo xasiloonida dalka dhanka kale gudoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed cumar filish sidoo kalena aad duqa caasimada ayaa si adag uga hadlay dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee ku aadan xiisadda ka dhalatay arrimaha doorashooyinka oo xilligan xaalad cakiranka abuuri dalka gudoomiye cumar filish ayaa sheegay in magaalada muqdisho aysan xilligan awoodin fowdi iyo kicin dadweyne hase yeeshee loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada caasimada sidoo kale waxa uu xubnahaasi ku sifeeyay kuwa diidan dowladnimada Soomaaliya isla markaana loo baahan yahay in shacabku uu kala hortago kacdoon ka dhana taas oo hore looga digay shacabka gobolka banaadir ayaga ayaa laga rabaa inay jawaab ka bixiyaan hadallada kasoo yeeraya kuwa diidan dowladnimada ee dhahaya waxaa loo laabanayaa 1990kii waxaa loo baahan yahay in shacabku uu dharbaaxsho xoogan ku dhufto kuwa doonaya in la dumiyo dowladnimada la haysta ayuu yiri filish ayaa hore sidaan oo kale u sheegay inay talaabo adag ka qaadi doonaan mucaaradka haday isku dayaan inay xasilooni dara ka abuuraan magaalada muqdisho asagoona shacabka uga baaqay xilligaasi in la dilo mucaaradka taasoo uu dilkooda qiil uga dhigtay aayad qur'aan oo ku jirta suuratul axzaab gudoomiyaha uu muuqda mid si weyn uga carooday dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta isku beeshiyihiin ee ka wadaan magaalada muqdisho ayaa muddooyinkii dambe ku dhawaaqaya hadallo khatartooda leh kuwaasi oo ay cawaaqibtooda ka digeen musharrixiinta mucaaradka sugano haqiqa waxaad ka helaysaan wa sirta media adigoo